assalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa somali faces. Haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, fadlan subscribe sar janaalkeena, hana iloobin kambalaalka si aad u noqoto daawadaha koowaad muuqaalada halkan soo gelino. Like, share, commenti, la wadaag asxaabtaada, kuna soo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Asalaamu calaykum daawadayaasheena qiimaha leh, idilhaantiin meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaan hawada idin ka leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, hadba xilliga ay ku tahay ha kuu wacnaado oo ha kuu wanaagsanaado. Maanta janaalkeenan Somali Faces waxa uu u dabaaldegayaa in ka badan 5,000 oo qof oo halkani saaxiib ama asxaab ama familia. Waxaan hambal leeyahay idinka qof walba oo subscribe inoo dhahay YouTube channel-kan Somali Faces. Xaqiiqatan waxaad ii tihiin walaalo family aan inta badan ii diida ku taagan. Waxaana dhawaan filanayaa 10,000 oo subscribe ah inaan u dabaaldego sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama channel-keygu ay ku soo badanayaan ama ay ku soo siyaadayaan dadka ka helaya channel-keyga. Waan ku celinayaa waa idinka mahadoo dhani waxay u sugan tahay Allah subxaanahu wa tacaala, balse alle ka sukow idinka ayaan idin mahad celinayaa. Muuqaaladii aan ku caanbaxnay, dabcan aan mawduuc kaga dhignay ama mawduuc ahaan aan ugu bixinay, imise lacag ayay YouTube-ka ka sameeyaan oo aan ku soo qaadanay YouTube-lida Soomaaliyeedkooda ugu waaweyn oo dad badan muuqaaladaasi nagu jecliina, iyagana ma aanan iloobin, waan soo wadnaa. Shalay ayaa ahayd oo dad badan aan ballamiyey inaan qaybta community-ga ayaan post soo dhigay, dad badan baa iga sugayay, laakiin cillad ii qabsatay awgeed ayaan muuqaalkaasi usoo geli waayay. Laakiin cilladaasi insha allah waa xalinayaa, waana soo dedejinayaa muuqaaladaasi, waan soo wadaa dulaaydmo. Waxaan kale oo aan jeclahay muuqaalkan, waxaan islaa iska soo koob dadka uun u mahad celi, laakiin waa ila fogaatay oo waa ku qasbanahay maadaama 5,000 aan u dabaaldegeyno. Keliya anigana maahan, adinka iyo dhammaan saaxiibadeena ayaan nagula dabaaldegaya. Soo waxaan jeclahay inaan idin kale oo idinla wadaago oo idin sheego janaal kale oo cusub ayaan noo sameeyey, oo hadda ayaan sameeyey qaybta commentiga ayaan soo dhigi doonaa, bin ayaan soo dhigi doonaa qaybta koowaad ama commentiga koowaad ayaan soo dhigi doonaa insha allah. Isagana soo booqda, waa mataankeena, yaan la celcelin, hala soo booqdo oo dabcan asna subscribe hala dhaho. Muuqaalo kale oo naba caadi ahayn ayaan kusoo gudbin doonaa insha allah. Muuqaalkan waan iska soo gabagabeynayaa, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo maanta 5,000, weliba 5,000 xataa waa kasii tallaabnay oo waa kasii dhaadhacnay oo 500 ayaan ula socoto. 5,000 iyo 500 ayaan sii soconaa, 6,000 madax la sii gelaynaa insha allah usbuucan. Soo muuqaalkan waa iska gabangabeynayaa insha allah, aad ayaan kugu mahad celinayaa. Qaybta hoose ee commentigana iigu soo hambalyo oo hambalyo isoo dhaa hadaad ka mid tahay asxaabteyda kuwa iigu dhowdhow, iisoo hambalyo. Maanta maalin qaali ayay ii tahay, wamaadsantihiin janaalkii kalena yaa la iloobin. Waxaa la dhahaa King MD Entertainment Channel ayaa la dhahaa. Qaybta hoose ee commentiga ayaan soo dhigi doonaa, asna yaa la moogaanin insha allah. Guud ahaanna halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkaygii mahadcelinta ahaa, aan idin kugu mahadcelinayay. Tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idin ku dhaafayaa sidaas ii nabadgelyo. Yeah.
Yeah.